ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh ay naga kulmiyeen madashan aad iyo aadka u quruxda badan leh, inaga oo daah furi doono shirkadda aynu inagu leenahay gobolka awdan leeyahay, shirkadda magaceedu yahay Bramjet. Intaanan shirkadda gudagelin, waxaan jecelahay hadalkayga inaan ku soo koobo afar qodob. Waxaan jecelahay inaan wax idin fahamsiiyo oon si kooban shirkadda u dul istaago. Waxaan aad u jecelahay inaan idiin mahad celiyo imaatinkaad noo timaadeen iyo garab istaagaadna garab taagnaydeen. Ugu horreyn, ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu mahad celinaynaa oo si qurux badan ilaahay subxaanahu watacaala oo dhibaatooyinkii iyo carqaladihii uu businesskani lahaa naga soo gudiyo, bartana soo gaadhsiiyey nasoo. Mar labaad, waxaan jecelahay inaanu mahad celiyo maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba. waxaan jecelahay inaan ugu horreyntii u mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, sidoo kale xildhibaanka golaha wakiilada inala fadhiya, isduwayaasha, aqoonyahanka, iyo dhammaan sharikadaha iyo xisbigeennii mucaaradka u cido inoo soo galay Cabdinaasir. Dhammaan waxaan jecelahay inaan marti sharafta soo dhaweeyo. Waxaan jecelahay junior doctoriska idin dhex fadhiya. Waxaan jecelahay dhakhaatiirta aan aadka u jecelahay sida quruxda badan leh inoo soo ajiibay inala jooge. maanta wax weyaan say inoo garab taagnaayeen iyo say ila soo hadlayeen aad iyo aabaysi. aad iyo aad baan iyaga runtii dhakhaatiirtaan ugu mahadcelinayaa. waxaan jecelahay ilaahay subxaanahu watacaala kadib iyo idinka mahadnaqiina kadib inaan u mahad celiyo kow ninkii magaca bixiyey. shirkaddan magaceedu waa Bramjet. Bram waad fahmaysaan waa xagga hore, waa qurux. ninkii magaca bixiyey waa nin saaxiibkay aad u jecelahay, Cabdiwahaab Yuusuf Cabdillaahi baa magacaas kale oo bixiyey. aad iyo aadna waan ugu mahadcelinayaa shirkadda Bramjet. shirkaddan daabacaadda ee Bramjet waxaa wadale Siciid iyo Farxaan. waxa maskaxdooda ay wax weyaan ay ka soo baxday aniga iyo walaalkay Siciid. Siciid muddo fog baan saaxiib ahayn, ilaa yaraantii baanu saaxiib ahayn. in badanna waxaanu ka wada sheekaysan jirnay inaan business aan wada leenahay gobolka iyo degmada uu kusoo kordhino. ilaahay subxaanahu watacaala waa noo hirgeliyey. ilaahay subxaanahu watacaalana ayaa mahaddaa iskale. Bramjet, shirkaddan daabacaad waa shirkad ku cusub gobolkeenna, waa shirkad laga leeyahay gobolkeenna, waa shirkad aan laga lahayn Hargeysa iyo gobol kale. taa macnaheedu uma jeedo waa agent. agent maaha shirkaddu. shirkaddu waa shirkad ka madax bannaan agent. shirkadda waxaa iskale laba dhalinyaro ah oo under 30 oo gobolka degan ayaa shirkadda magacoogii iyo maalkoogii maskaxdoodii geliyey. waxaan jecelahay inaan hal qodob ka dhawaajiyo. shirkaddan markaan bilaabaynay hal doolar maanan ahayn, laakiin waxaan ku bilownay waa balaan iyo qorshe. anigoo ka shaqeeya Hargeysa, maanta ka shaqeeya isagoo joogay Habane supermarket oo Hargeysa, ayaa waxa weeyaan waan wada gelinka dambaan wada fadhiyi jirnay, wada shaahi jirnay. kadib maalin baan isla soo qaadnay, fikirkuna bartaasi ku dhashay, wataa furaheedii iyo midhaheedii inaad aad arkaysaan. Bramjet halkaasay ka bilaabatay. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaad la shaqaysaan oo dhaqaaqdo. waxaan jecelahay hadda waxay qabanaysaa inaan hal daqiiqo dul istaago shirkaddan daabacaadda ee Bramjet. laba shirkadood baa gobolka ka jira, waa shirkadda weyn ee caanka ee Sagaljad iyo shirkadda weyn ee caanka ah ee Tusmajet. shirkado waaweyn oo suuqa nooga soo horreeya weeye, oonu ixtiraam iyo mudnaan iyo qadarin u hayno. annaguna waxaan jecelnahay inaan suuqa horta kula tartanno. annagu waxaan jecelnahay inaan suuqa horta kula tartanno, suuqan lagu wada tartamo, dadkana loo adeego. waxaan jecelnahay in laga baxo dhalinyartu inay maskaxdooda had iyo jeer ku celceliyaan halkee shaqo laga helaa. laakiin waxaan jecelnahay inay dhalinyartu maskaxdooda had iyo jeer ku celceliyaan sideynu shaqo u abuurnaa, maxaynu qabannaa, halkeynu wax ka qabannaa. waxaan jecelahay shirkadda quruxda badan leh ee Bramjet ee waxa weeyaan ku taalla magaalada, ee gaar ahaan dhici doonta xafiiskeedii baynu caawdaha furaynaaye dhanka waqooyi ee jaamacadda faraca weyn le Eelo, dhanka waqooyi ka xigta raislaha baabulah ayay qol ka soo horjeeda weye xafiiska Bramjet. mashiinaduna waxay noo yaallaan meel kale. Bramjet waxay qaban doontaa waxa ugu weyn yahay board, waxaanay qaban doontaa waxa ugu yaryahay stikerka yara furaha lagu dhejiyo. haddii dhammaan waxaa u dhexeeya, waxaan diyaar u nahay inaan si qurux badan u qabanno, adeeg qurux badan aan idin siino, quality wanaagsan aan idin siino, quality-ga iyo adeega iyo service-kayga quruxda badan aan idinla hor imanay inaad nagu tijaabisaan oo noo timaadaan oo natijaabisaan oo na eegtaan. haddaan idin qanciyo inuu suuqu waa xorfasaxbaati, laakiin waxaan jecelnahay inaad natijaabisaan oo na soo booqataan caawa xafiiska ayaynu daah furaynaa. macnaheedu waxa weeye waanu idin jecelnahay nala shaqeeya. macnaheedu waxa weeye saan idinku yeernay idinkuna noogu yimaada.
anagaa idin yeelnay waxaanu jecel nahay inaynu xafiiska ku sheekaysanno, waxaanu jecel nahay berintoola idinkoo board iyo stiker iyo shahaado iyo wax walba u baahan inaad xafiiskii prime jet aad soo booqataa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaasha, aad iyo aad baan hadaan nahay bahda ganacsatada, aad iyo aad baan runtii aan ugu baahnayn tartanku wuxuu soo kordhiyaa in qiimahuna uu jabo, tayadu ay kor u kacdo. Sidaa darteed inay soo kordho prime waxay keeni doontaa inaan qiimo jaban wax ku daabacanno haddaan nahay bahda ganacsatada. Sidoo kalena waxa weeye in tayo fiican aanu heli doonno, taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye waxaan hambalyeynayaa labada dhalinyaro ee samaysatay, farxaan saaxiibaan nahay. Laakiin anigu waxaa caawa farxadayaa in waxaan kalaaska ku dhex dhigi jirnay oo farxaan axmed habane uu ka dhabeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala fikirkii iyo xooggii iyo dhaqaalihii iyo caqligii wanaagsanaa iyo wada shaqayntii ay la yimaadeen inuu ilaahay subxaanahu watacaala ku anfaco, businesskoogana uga dhigo mid faa'iido badan. Waxa weeyaan waxtii tusaale daayaraantiina dhiiranaantiina iyo horumarkaad keenteen qaar kale fara badanna way idinku dayan doonaan. Businesskana markaad had iyo jeeraal wax la abuurayo wuxuu ku fiican yahay inaad ka fikirto had iyo jeeraal wax innovation ah oo waxa weeyaan wixii hore jiray sideed adiga laftaadu egas iyo waa intaad isugu darta aad u samayn kartaa wax kale oo dadkana u faa'iideeyo oo fududa. Caawa waxaynu u joognaa inaynu furno oo midaar furno madbacada la baxday baraanjad ka madbacad ahaan, inkastoo ay soo socoto waxyaabo badan oo midaynaya madbacadaha dalka ka jira oo iminka ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Bixi Cabdi. Marka shirkada cusub oo kale waa in suuqa la soo geliyo oo ay bulshadu eegto shirkada cusub sidii aan kor ugu soo qaadi lahayn ama suuq aan u soo gelin lahayn. Waa inaan ka samaysano wax alla wixii baahiya aynu u baahan nahay intaynan caawa halkan joogta iyo inta kale miidiya iga dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay shirkada cusub ee la soo dhaweeyo koraa loo soo qaado, waa dhallinyaro, runtii waa laba dhallinyaro, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Iyo labada dhallinyara ee saaxiibaday ee ku ahamiyey inay furtaan shirkadan prime, anu hadal kale umaan soo kicin anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada ee ka shaqeeya deegaanka. Marka waxaan ballan qaadayaa inaanu boordka ugu horeeyey boorama nursery farm aanu ka samaysan doono insha allah shirkadaasi. Aad baan sidee salaama alaykum. Runtii caawa waxaan isugu nimidaa furka shirkada prime jet. Waa shirkad ay ku midoobeen laba dhalinyaro oo is-aaminay. Hadday dadku is-aaminaan ilaahayna tala saartaan wax walba uu isugu hagaagayaa. Dhammaan aad baan u hambalyeynaynaa annagu haddaan nahay ururka haweenka qarankeennow waa shirkadayadii, waa shirkadayadii hiili hooboon la garab taaganahay. Marka taas waxaan ka leeyahay insha allahu inaan idiin hambalyeyno idiina ducayno ka heema ahaana waxaan rajaynaynaa maadaama balaha dadkii deena loogu horreysiyey dadkii waxaan ka daabacayay inaanu nahay inaanu ballan qaadno inaanu qayb ka noqonno hawshaa socodsiinana haddii ilaahay ka dhigo. Runtii waxa farxadno inay jiraan waxyaalo fara badan oo aanu loocalka ka daabacno si aanu u dhiirigelino shirkadaha. Shirkadan waxa noqonaya qofka ugu horreeya wax ka daabacda anu caawaan markaa ka bilaabayaayo dabada sheegay quseeya ah. Inkastoo aanu haysta haddana maadaama prime micnaha aad sheegteen iyo habeenkii ugu horreysay tahay wax la yidhaahdo markaasi table nameska oo ah kani markaa miiska la duldhigo iyo markaa the door nameska kan xafiisada markaa lagu qoro inaan noqdo qofkii ugu horreeyay markaa daawaca. Wasaaradda caafimaadka anigu ka Mustafa ahaan waxaan caawa ballan qaadayaa annagoo wada shaqayn dhowna leh shirkadaha kale inaan hadday tahay boorad iyo hadday tahay table template-ka intaba number gaaraya ilaa iyo 30 board aan ka daawaco haddii ilaahay ilaado ayaan rajaynayaa. Waxaanan u sheeg mar labaad waxaan u mahadcelinayaa mulkiilayaasha shirkadda Bright Jet. Maanta aan furayno shirkadda Bright Jet xafiiskeedii. Laba shirkadood oo kale ayaa gobolka ka furan. Wuxuu sheegay inankiiga horeeyay inay shirkadani tahay shirkad gobolka Awdala lagana bilaabay degmada Buurama. Waxaan leeyahay ree Awdala shirkadda ha la taageero. Axsaabtuna inta badan ololayaasha ay wax daabacdaan
xisbiga waxaan u ballan qaadaynaa haday shaqo fiican oo fanaana la yimaadaan inaannu waqtiga ololaha doorashooyinka meel kale aanan wax kale ka daabacan doonin insha Allah ta'ala. Marka doorashadiina way soo dhaweeyd oo waa ka xarbeeynaayo in dib loo dhigaalo rabaayo xildhibaankiina u fadhiya marka baashaana shirkadu ka dagaal gashaa day shaqo fiican rabto. Horta waxaan u duceynaynaa shirkadanaasa ay yagleeleen labada nin ay ku hamiyeen ay ku riyoodeen ay maskaxdooda tuujiyeen inuu Ilaahay uga dhigo tii taabo qaada ee hirgasha. Horta aan u duceyno Ilaahayna uga dhigo tii taabo qaada. Marnabaadka ganacsigu markaad eegtid oo waxyaalaha ugu qiimaha badan leh.